madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo magacaabay la taliyaha arrimaha ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya oo ehelada dadkii ku nafuwaayay qaraxii Liido gaarsiisay deeq lacageed guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo ka dooday xakamaynta badeecooyinka dhacay Ruushka oo weeraray 15 gobol oo ka mid ah dhulka Ukraine. Sadaawadeyaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo imikana ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warkan habeenimana waxa idin la socodsiinayaa anigoo Ibraahim Aadan ah. Qodobadaasi ayaa markan idin faahfaahinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyaha gaarka ah ee arrimaha ciidamada qalabka sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay sareeyagaas Cabdullaahi Gaafu Maxamuud inuu noqdo la taliyaha arrimaha ciidamada qalabka sida ee madaxweynaha. Sareeyagaas Cabdullaahi Gaafu Maxamuud ayaa khibrad durugsan u leh sugidda amniga gudaha iyo difaaca qaranka, isagoo horey u soo noqday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale mas-uuliyado kala duwan ayaa dalka markaas ugu soo shaqeeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faray la taliyaha arrimaha ciidamada qalabka sida in uu doorkiisa ka qaato qorshayaasha qaran ee dib u dhiska ciidamada si loo dhameystiro guulaha xoreynta iyo dagaalka ka dhanka ah qawaarijta, isagoo u rajeeyay in eebe uu ku guuleeyo shaqada culus ee loo magacaabay. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Liido ayaa eheladii dadkii halkaa ku nafwaayay dowladdu markaasi gaarsiisay deeq lacageed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yunis Duran Cali. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Liido qaybna ay ka tahay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta 36 qofood oo ka mid ah dadkii eheladooda ku waayay weerarkii 2 bishan ka dhacay xeebta Liido. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ee hay-adda Sodma ugu qeybiyay qofkiiba min $2,000. Guddigan ayaa sheegay in weerarkaas ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 40 qof, balse inta la hubiyay ee guddigu xaqiijiyay deeqdana loo qeybiyay ayaa dhan 36 qof. Waxaana guddiga ugu baaqay dadka kale ee eheladooda ku waayay weerarkaas lana soo xiriirin guddiga inay la soo xiriiraan. Goobta lagu qeybinayay lacagtan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddigan, ahna wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji, guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, culimo iyo rukaa weynka qaranka, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran. Dr. Cali Xaaji ayaa sheegay in qof walba u helkiisa ku waayay weerarkii qawaarijta ee xeebta Liido u qeybiyeen lacag gaaraysa min $2,000. Guddiga waxay isla garteen in qoys walba uu qof uu ka dhintay lacag $2,000 oo tacsi ah in la siiyo. Saas hadda maanta laidinku yeeray halkan lacagta tacsida ah ayaa laidinku wareejin doonaa. Insha allahu tacaala waxaan dib isaga wareysan doonaa oo kulamadeenna ay joogto ayay yihiin, wayna sii socon doonaan. Wixii kale ee dadka dhaawacan iyo maaragtay agoonta wixii kale loo qaban kara oo taakulo ahna guddiga si joogta ay isaga wareysanayaan, waana laidinka warqabi doonaa hadduu ilaah iraado. Agoonta waxbarashadooda iyo daryeelkooda ayaan la sii socon doonaa hadduu ilaah iraado. Dowladdiina idin dayaci mayso, tabarteeda waa yar tahay, laakiin shacabka iyo dowladda oo iskaashanaya waxay awoodaan. Dadkooda inay u gurmadaan way awoodaan, dadkooda inay booga dhayaanna way awoodaan. Marka insha allahu tacaala sidaas maaragtay shib looga dhiimaayo dadka ay khawaarijta dhibaateeyeen, waanu garab taagannahay, garab istaageenna wuu sii socon doonaa insha allahu tacaala. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay inay jiraan dad ehelkooda ku waayay weerarkii Liido welina aan la soo xiriirin guddiga, loona baahan yahay inay la soo xiriiraan. Laakiin waxaa jiro qolyo
أنا بعض الصحافة كتر سنين إلهي إنك بقين فيسبوك هذا وحكو قرو تويتر هذا وحكو قرو دتك الصومالي مركز ربعين لوكال ماي أما حالا إنه عونا كده عام أما اللي يريد قرمة على قبنا يا هي الله وحي دتك ديبو أو أن وحنا ديبين ومدنا أوكال ماين حنون كرلك قيب سن أرنتي فيسبوك هذا يميرها تويتر هذا وحكو قرو كواسنا وحنا لنا هاي إلهي وقبق قعنتينا إلهي وقبق أفكينا ومضي واتنا أن وحو أروريني أن ربنا إنا كالمينو أن ربنا إنا حنوك اللقيب سنو وحان مركي ربا إن شاء الله تعالى هدي له إلا هذا إنا كسو قبق قبيو إنا نقرها لنقطان وحان هدوك مانتي دوكو يرن وحوين معهن وحان ربنا إنا قف كستو ون دي ميكي لدي لدوغو جاق لبكونا قف كينا متقانا لغوريجيو dadka ka meesha ku soo haadira waxa la ugu sheegay inay 36 qofood yihiin 36 dhimashada dadkii ay ka dhinteen 36 runtii way ka badan tahay intaas laakiin waxaan ku jiraa intii kalantoodna baadi goobkeeda iyo hubinteeda dabcan waxaan kaloon leenahay dadka kalantoodna haday hada inta naga arkaan ama inaga dhageystaan hayimaadiino si aan xanuunka iyo duugta ama taqaana ugu la qayb qaadano وحنو تيلان هاي انت داو عانتنا الله نوع عافيه شيخ بشير احمد سلاد شيخ عبد القادر سومو امام مريم تقل ايا شيخ سيدان سيدو قال حرونتان امام الكيد وما علينا هدين لنسو لقويو ماشان لايدين كيانو مناسب ما اهين لكن ظروفها كيانا قف قصد ان قرقس لقو تقاي اهيد وماش لقو تعزيه وويح لو اوض لقوي اهيد لكن مامو الكيد وما روح له بيو اياك اما كرهالك هذا ان زلغوي الهي ذاك المحسنين توالجعل والله يحب المحسنين وافعلوا الخير لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون برك ان اسو غرمانو الرحمون يرحمهم الرحمن ونبي عليه الصلاه والسلام برك ان اسو حريصنا اسكلب استاغنو ايا ربنا جيتك وحيد ان ادك تعسيينو او غلاشه نغا او غلاتين كلن كان ادك مهد علينا ادا امهد سنتين مسؤولين أيها الدمبيس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يونس دوران علي ورباهين قدقة جوكتة ده قولها عقل كسرية بارلمان كدلك يا مانتا كدو دي سدي لو حكمين لها بدي عدها دعي الدلك لسوقي لين ايو ففاينت وركاسينا وحي نوها يا مختار عبد العسيز تمعد كلانك قدقة جوكتة ده قولها عقل كسرية بارلمان كجمهورية ده سوماليا وقدومين ايكو سماها قدوميها ahana gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare mudan Cali Shacbaan Ibrahim isla markaana uu ku helay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare mudan Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade ayaa looga hadlay dabdargelinta howlaha hortubinta leh ee hor yaala mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka intuu socday kulanka gudiga waxaa lagu ansixiyay hadal qoraalka kalfadhiga shanaad kulankiisa afarad ee gudiga joogtada golaha aqalka sare sidoo kale waxa warbixin looga dhageystay gudiga maaliyadda safarada ay ku baxeen markii uu soo dhamaaday kulanka gudiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa warbaahinta la wadaagay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlay Abdoore Fartuun Cabdiqaadir Karama Bismillaahirrahmaanirrahiim in maanta ay taariikhda tahay 26 Agoosto 2024 waxa jiray kulanka gudiga joogtada ah kalfadhigiisa shanaad markii ugu horeysay waxa la ansixiyay hadal qoraalkii kalfadhigiisa shanaad kulankiisii afaraad ee gudiga joogtada ah sidoo kale waxa warbixin ka dhageysanay gudiga maaliyadda golaha aqalka sare oo safar shaqo ku aaday dalka Kenya waxa kale oo jiray dejinta ajendayaasha golaha ee isbuuca soo socda sidoo kale waxay ansixiyeen gudiga joogtada ee golaha aqalka sare in loo yeero wasaaradaha qaar la horkeeno golaha aqalka sare si maaragtay kor loogu qaado isla xisaabtanka ka jira wasaaradaha ama hay'adaha qaar ee dalka maadaama ay aad u soo bateen waxyaabo dhacay in dalka la soo gelinayo oo markii dalka la soo geliyana laga bedelayo baakadihii ay ku jireen runtii bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin badbaado in waxyaabahaas isla xisaabtan laga la yeesho hay'adaha ay qusayso ama wasaaradaha ay qusayso intaas la ansixiyay maanta وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مختار عبد العزيز سمع دور باين تقرنك مقدشو وزارة عافيمات كي حكومة فدرال كي الصومالية يا كل واغضي إن له القليي بنقيقا ليقا قرنك وركا نوحي نوفا فاهين يا محمد عبد الحكيم بنكا
dhismahan bangiga dhiga ayaa soo maray heerar kala duwan waxana ugu dambeyn lagu guuleystay dhameystirka iyo in si toos ah uu galo maanta oo ay taariikhdu tahay 26ka agoosto 2024 taas oo qayb ka ah gaaritaanka yoolka horumarinta caafimaadka guud ee dalka sidoo kale wuxuu si weyn u xoojin doonaa silsiladda sahayda caafimaadka ee xudunta udubdhaxaadka u ah kaydinta dhiigga iyo in muwaadinku uusan si sahlan ugu dhiman dhiig la'aan wasiirka wasaaradda caafimaadka oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa maanta noqday dadkii ugu horeeyay ee dhiiggooda ugu deeqa oo lagu keydiyo bankiga dhiigga xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi iyo xildhibaan Qaasim Cilmi Seed ayaa dawladda u soo jeediyay in si degdeg ah budget gaar ah lagu sameeyo bankiga dhiigga aniga waxaan aaminsanahay dawladda federaalka Soomaaliya dadkan inay sidoo ugu dhaqso badan budget u subiso waxyaabo ka aan important ahayn oo ka fudud oo ka macayir baa lacago lagu bixiyaa hay'addan waa hay'ad ka muhiimsan wax kasto shaqaha dawladda qaban lahayd waa in dadkan iyo bangigan iyo hay'addan sida ugu dhaqso badan budget loogu sabiyo waa maalin weyn oo aad u qurux badan waxaan u nimid inaan bilow u noqono furitaanka bangiga dhiigga isaan dhiiggeena ugu deeqno xildhibaanada iyo wasiirada hadii bilaabayaan micnaheedu waxaa waaye dadka Soomaaliyeedna way u bisil yihiin inay hawshaas ka shaqeeyaan runtii waa baahi muddo taagnayd oo dadkeennu ay u baahnaayeen inay helaan xarun dhiig ay ka heli karaan oo free ah waxaa la socotaan dhibaato dalkeena ka dhacda oo qaraxyadu ay keenaan iyo midda kale oo ah dadka isbitaalada taga oo hooyooyinka dhalaaya oo dhiiggooda yar yahay iyo caruurta waa u baahan dhiig lagu shubo howlgelinta bankiga dhiigga waa tallaabo aad u weyn oo loo qaaday dhinaca horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan sidoo kale waa tallaabo hore loogu qaaday xaqiijinta higsiga xukuumadda dan qaran ee ku qeexan qorshaha qaranka sidoo kale waa tallaabo inoo sii dhoweynaysa yoolka fog ee ah in bulshadeenu ay ku noolaato caafimaad haqabtiran bankigan ayaa fududayn doona helitaanka dhiigga xilli kasta oo loo baahan yahay in muwaadinka badana u baahan loo helo gargaarka dhiigga waxa uuna bangigan qayb ka qaadan doonaa in ay fududaato bixinta adeega caafimaadka gaar ahaan xilliyada gurmadka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka titor guuleed cabdijaliil ayaa sheegay inuu rajaynayo wixii maanta ka dambeeyo baahiyaha loo qaba dhiig inuu bankiga dhiigga qaranka dabooli doono waxaan maaragtay farxad noo ah haddii aan nahay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inaan imaanay bankiga dhiigga oo aan maaragtay bilownay ololaha deeqitaanka ama lagu deeqayo dhiigga si aan maaragtay u muujino in bankiga dhiigga ee la howlgeliyo prime ministerku maaragtay xarigjarkiisii uu maaragtay goobjoog ka ahaa in uu howlgelintiisii iyo dib u yegleelintiisii ay dhammaystirantay uu awood u leeyahay inuu kaydiyo capacity-ga la sheegay ee 10,000 ah ee uuna adeego bulshada baahida u qabaan inay maaragtay u soo doontaan haddii loo baahdo baahi dhiig arrintaasoo caqabad iyo culays ku haysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya titor Cali Xaaji Aadan ayaa ku dhawaaqay ololaha bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karto kaydinta dhiigga si looga maarmo in mararka qaar ay dhacdo xaalad degdeg ah in baraha bulshada lagu naadiyo dhiigga loo baahan yahay ama la waayo waana tallaabo muujinaysa mustaqbalka caafimaadka halka uu ku wajahan yahay wasiirka wasaaradda ayaa sidoo kale waxa uu si toos ah u sheegay in la howlgeliyay bankiga dhiigga qaranka dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay sidii looga shaqaysiin lahaa ilaahay mahadis maanta uu shaqeeyaa shaqaalaha heegan ah ayaa joogo qalabkii waa u dhameystiran yahay waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu keydiyo waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga
waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogan ee dhigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhigagooda ay ugu deeqaan. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta iyo tayeynta caafimaadka si loo gaaro yoolka fog ee higsiga horumarinta caafimaadka maadaama caafimaadku yahay kan ugu muhiimsan adeegyada bulshada. Maxamed Abdixakiin Bunka, warbaahinta qaranka. Wasaaradda Qoyska iyo Ururka ama Iraahda ee Urur Goboleedka IGAD ayaa daahfuray hindisa sharciyeed ku saabsan badqabka ilaalinta xuquuqda caruurta ee wadamada ku boobay IGAD. Warkan waxay noo faahfaahinaysaa Xamda Baraale. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Urur Goboleedka IGAD ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray hindisa sharciyeed ku saabsan badqabka ilaalinta iyo xuquuqda caruurta wadamada ku boobay IGAD. Shirkan oo loo maalin ka socodoona isla markaana ay soo qaban qaabiyeen Urur Goboleedka IGAD iyo sidoo kale IOM ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka kala socda xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socday hay'adda UNICEF, World Vision iyo ururada bulshada rayidka. ugu horeyn Faadumo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha oo daafurtay shirka, ayaa ka hadashay ujeedada shirkan. Challenge-ga amba waxyaabaha heesta caqabadka dhibaatooyinka caruurta Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah maxaa la yiraahdaa burburkii iyo dhibaatadii waddanka ka dhacday. Alxamdulillaah, hadda waa soo kabanay. Waxaan dhammaystiri doonaa xeerarka iyo shuruucdii iyo siyaasadihii istiraatiijiyooyinka iyo qorshayaasha lagu ilaalinayo caruurta iyo xuquuqdooda. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahadcelinaynaa IGAD iyo dhammaan dadka Soomaaliya ka kaba arrimahaasay u xaqiijin lahaayeen. Soomaaliyada maanta way ka duwantaa Soomaaliya shalay horey ayaa loo socdaa insha allahu. Dowladdu guulo waaweyn ayay gaaraysaa. Maalin walba waxaa lagu sii dhowaanayaa in la xaqiijiyo ahdaafta waddanka u taala. Al ayaa u mahadsantiin. Xasan Maxamed oo ah xubin ka socotay IGAD ayaa xusay muhiimadda ka hadlida badqabka iyo ilaalinta xuquuqda caruurta. Waxaan rabnaa hadda waxaan soo qabanay laba shir oo kale oo wadamada aan kusoo qabanay Ethiopia iyo Sudan. Shirkani waa kii saddexaad. Marka national consultations markaan sameyno oo aan la kulanay stakeholderski waxaan sameyn doonaa insha allah inaan la kulanno xataa caruurta oo codadkooda aan maqalno ayaga laftooda oo aan isu keenno oo aan ogaano bal wixii ayaga usee amba sameynaya inaan ayagana aan ka ogaano ayaga laftooda waanu sameyn doonaa insha allah. Waad ogtihiin waxaa jira chatara oo international ama maaragta ahdiya qaran oo ama ahdiya isha continent-ka oo sida African chataga oo on child rights ayaa jira oo loo baahanyay in waddan kasta laga hirgeliyo. Marka tii anagoo daba socono waxaan aaminsanahay in shirkan policy-gan aan sameyn doono uu u dhigi doono gogol dhig u noqon doono in maaragta caruurta goboladeenan ama gobolkeenan IGAD ay noqoto inay protection-ka ama wax allaala wixii ay u baahan yihiin ay helaan. Aad ba u mahadsantiin. Soo dhawaada. Maxamed Cabdi Cali, madaxa qaybta xuquuqda caruurta ee wasaaradda Qoyska, ayaa sheegay in wax ka bedelka hindisahan uu xoogga saarayo sidii loo badbaadin lahaa caruurta la kulma xadgudubka xilliyada adag ee colaadaha. Maanta waa maalin runtii u weyn dowladda Soomaaliyeed in halkan lagu qabanayo kulan aada u muhiima oo lagu eegayo siyaasadda caruurta Afrika ee IGAD, maadaama Soomaaliya runtii ay ka mid ahayd xubnihii IGAD lagu aasaasay, ahayd xubnaha ugu muuqda marka laga hadlayo arrimaha kor u qaadista iyo ilaalinta xuquuqda caruurta IGAD. Runtii aad ugu faraxsanahay kulamadan waxaa lagu qaban jiray intooda badan regionka, laakiin maanta in Soomaaliya ay halkan ku hosti garayso shirkan in lagu qabto IGAD ay ku qabato runtii Soomaaliya wax weyna u tahay. Marka laga hadlayo Soomaaliya waxaa muuqata hididiilo aad u badan oo ku saabsan runtii Soomaaliya inay ku guuleysanayso ama ay gaartay ama ay haysato waxyaabo badan oo runtii ka shaqeynaya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan dib u habeynta canshuurta ama canshuuraha Soomaaliya oo soo agaasimay macadka The Seven lagu magacaabo. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Roble. Dood cilmiyeed ku saabsan dib u habeynta canshuuraha Soomaaliya, aragtida dadweynaha ay ka qabaan iyo caqabadaha ku aadan hirgelinta
او سوق مقابيه معهد كده 7 ايا لو قبطي مقالده مقدشو مناسبه دودان ايا وحا كا قيب غلي خلبانو وزير علم باريال رغت غناسي اي مسؤولين كلي دكتور محمد جوني اغاسمها معهد كده 7 ايا حسي اني كمعاد اهان قاتين دورك كو ادن اني علم باريس كو سميان هنانك عصوب ايبك عنشورها تاسو افتيمين بدن او باهند مانتا وان كا خرجسناهي موضوع ميشا ادو جوجنو اولها عنشورها كوسافسن مسحبا مقالد با انغو بايمان ان ادانو بريغي دبن هادلهي بدن ايا دليس لكن مركي ارمها نو عان دعان وحا دب وحا واخ لغا ويديا او لو نقدا قولين اكاديميك marka waxaan rabaa anigoo magac cilmiyaasha iyo mantaqaana maxadkii ku hadlaye in ahmiyada cilmiyada la siiyo cilmiyada la siiyo gudoomiyaha rugta ganacsiga maxamed abdi cali gabeere oo afka ganacsatada ku hadlayay ayaa sheegay in bixinta canshuuraha ay tahay talaabada kaliya ee dalka lagu hormarin karo ganacsatadana diyaar u yihiin dawladdu inay service ka shaqeysato anaguna aan trade ka shaqeynayna waxa moodaa wax aad u qurux badan waaye waxyaalaha horumarka keenay doonana waxa kamida barnaamijka triple B ga oo hadda la ansixiyay oo aan isleeyahay iskaashiga public private partnership ka wax badan laga faa'iido doona dalku oo ku horumari doona barnaamijkaasana wax badan oo kal furi doona marka warshadaheena la soo celiyo oo kaluunkeena iyo beereena iyo xoolaheena aan si kaashan oo dawladdu deena afinay hadda gashay ay dhaqaale hesho oo dhaqaalahaas anaga aan partner kula noqono meelo badan oo jira waxaan isleeyahay marka wax si badan aan soo talaabo qaadi doona wax kasto cusub oo lagu dhibtoona xiliban Ilyas Sheikh Ahmed oo kamid mudanayaasha golaha shacabka ayaa xusay in ballaarinta canshuuraha iibka ee 500 kiiba la marsiyay labada gole balse loo baahan yahay in wacyigelin badan bulshada laga siiyo waxaan ku faraxsanahay in la helo macaahida noocaan oo kala inay sameeyaan research iyo baxsiga oo dalkeenu aad ugu baahan yahay hadda inaga xilbanaanada oo ka doodeyna in inta aqoon fiican ashuurta u leh waa nisbayar marka galaha loo fiiriyo de research ka marka la sameeyo cilmi baaristu waxay sababaysaa in soo aruso xogta wadamada ashuurtu hadda sidee ka tahay sidee u shaqeysa rate ka la qaadayo anagu halkeen kaga jirnaa all these things waxaan u baahanahay inaan ogaano marka arinta canshuurta waxaan aad ugu raacsanahay meeshaan laga sheegay wacyi gelin la'aan badan inay jirto oo loo baahnaa rugta ganacsigana hadda ay meeshaan ka sheegeen agaasimada guud dadkana in la baro oo canshuurta loo sharaxo oo loo sheego oo maaratay ay ogaadaan wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya xiliban Cabdi Qafaar Cilmi Xange ayaa macaadka dasawan ka dalbaday inay kordhiyaan doodaha ay cilmi baarayaasha ku saabsan iibka canshuuraha si dadka Soomaaliyeed faham buuxa uga helaan anaga wasaaradda maaliyadda doodahan inaan horta waxa rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaan sii wadayno hadii aan laydmo oo aan rugta ganacsiga uga fadhino anaga iyo ganacsatada inay goobo badan iyo fagaaro badan isugu kaaya keenaan oo aan ku wada hadalno oo aan isku qancunno oo aan ku doodno in la doodo la wada hadlo waa caafimaad waxaan diyaar u nahay in aan waxa lagu qabanayo dawladdu ay shacabka iyo baarlamaanka ba horgeyso shilkiinu siyaasada wasaaradaha caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo tan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay ka dhaafreen ololaha infiqiisa oo dadka dantiyar looga faa'iideynayo sida warkan uu magaalada Baydhabo uga soo diray Siraaji Sheekh Ishaaq agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dawladda Koonfur Galbeed ayaa maanta isbitaalka guud ee gobolka Bay ka dhaafray adeeg caafimaad oo infiqiis dadweyne oo bilaash ah oo ay ka faa'iideysan doonaan 400 oo qof oo infiqiisa iyo daweyn bilaash ah oo ay ka faa'iideysan doonaan 4,000 oo qofood barnaamijkan ayaa waxaa si wada jir ah iskaga kaashanaya wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed oo taageero ka helaya Islamic Bank iyo Human Appeal munaasabada dahfurka waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya xubno ka socday Human Appeal iyo Islamic Bank iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa goobta ka hadlay madaxa caafimaadka degmada Baydhabo iyo sidoo kale madaxa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda Human Appeal iyagoona in badan ka sheekeeyay mashruuca infiqiista iyo dadka ka faa'iideysan doono salaanka dib xaqiiqatan farxad weyn ay tahay inaan halkan maanta joogo Baydhabo oo aan qayb ka ahay
ololaha la dagaalanka indha beelka laga hortagi karo oo aan bixinayno adeeg bilaasha oo indhafiiqa iyo sidoo kale daaweyn iyo la tacaalid cudurada indhaha ku dhaca sidoo kale bilaasha. Runtii farxad weyn inoo tahay in bulshada goolka oo wasaaradda caafimaadka ay qayb ka tahay in maxallahay qof kasta oo maxallahay ka mid a bulshada uu helo adeeg caafimaad oo kumbaleed ah. Runtii ololahan 10 maalmood uu socon doono waxaan rajaynaynaa inaan gaarno 430 bukaan in la daaweeyo oo helo indhafiiqis. Inta hawsha ay socotana shaqaalaha waxaan ku dhiirigelinayaa inay macnaha hawshooda si wanaagsan u qabtaan, wixii caqabadoo ka hor imaadana annaga diyaar waa u taagan, agaasimaha guud ee isbitaalka u taagan, insha allah saa wakiil naga annaga haddaan baxno. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya, human appeal iyo islamic bank mashruucan ay iska kaashanayaan oo looga faa'iidaynayo dadka danta yar oo araggooda dib looga soo celinayo. Maysaa soo kala rajeyna insha allah adeegyadu muhiimka in aan deersana degmooyin kale iyo meel raayis gobolada deegaanada koonfur galbeed soomaaliya si manaha baahiyaha caafimaad yara la daboola. Sababta may fadaana insha allah ina adeeg caafimaad hoogle la deerar meel raayis oo bulshadii nimbahanayta insha allah safadooduna ka deerna sharaf wiyaana in ata may fadaana insha allah ajendaha saddexaad olanka soo sustainable development goal 3 oo ah good health and well-being in la deero rajeyna insha allah una oo meel raayis marana quality staff ama shaqaale tayo leh iyo adeeg caafimaad oo tayo leh si bulsho caafimaad qabta lan hela. Marka guud ahaan intay ku qayb qaadatay oo kumid ahay manaha hay-adaha human appeal iyo islamic development bank iyo ogler foundation iyo wasaaradda caafimaadka federaalk iyo wasaaradda caafimaadka manaha shirkada southwest oo iska duuban may rajeyna insha allah shaqadun maadaama shaqo khayri ata manaha ini insheega dadka shaqadaas ka dhaha jaray oo hubsadan manaha ku ajar hubsadan insha allah shaqo faylan la gobado si wada jirana shaqayna hob ilaahir walaal wali oo manaha commentsa bahangna lantuusi siraaji shaysaaq warbaahinta qaranka baydhabo. halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka soomaaliyeed sida dhexe magaalada muqdisho. iminkana akhbaaraadka dibadda warkeena ayaanu aadaynay ruushka oo weeraray ilaa 15 gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. 3 qof ayaa ku dhimatay kadib markii ruushka uu weerar ba-an ku qaaday guud ahaan dalka Ukraine, weerarkaasi oo burburinaya quwadda korontada iyo weliba xarumaha biyaha. Qaraxyo ayaa goor hore ruxay magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi ee Kiev, iyadoo in ka badan kala bar gobollada dalkaasi la weeraray. In ka badan 100 gantaal ayaa la riday. Diyaaradaha ayaa markaas aan duuliyaha lahayn ayaa loo isticmaalay weerarka. Ruushka ayaa ku andacoonaya in ay adeegsadeen hub sax ah si ay ugu markaasi u garacaan kaabayaasha muhiimka ah. Koronto la-aan ayaa lasoo sheegayaa magaalooyin badan oo Ukraine ah, iyo weliba sahaydii biyaha oo go'day. Digniinta duulaanka hawada ee dalka oo dhan waa la dhimay, waxayna hadda dabooleysaa in ka badan bariga iyo bartamaha Ukraine. Dadka ku nool caasimadda dalkaas Ukraine ee Kiev ayaa ku soo qulqulaya xarumaha tareenada lagu raaco si magaalada uga baxdo. 10 gobol ayaa la weeraray wax yar ka hor ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa warbixin markaasi ka bixiyey heerka uu gaarsiisan yahay weerarada dadka badan ay ku dhinteen ee ruushka markaasi soo qaadeen. warkii daawadayaal, habeenimadan aad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliyeed oo aniga Ibrahim Aadan ah idinla socodsiinayna waa aniga. intaa cidda warkeena seegeen waxay dib ugu fiirsan kartaa barteena Facebook iyo YouTube-ka telefishinka qaranka soomaaliyeed. habeen wanaagsan.